kale markaa aan tagay jabhadii oo kale waxyaabaha igu soo baxay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa dadkan hoggaanka haya ama intellectual ha isku sheegeen ama hogaamiye rasmi ha noqdeen iyo shacbiga la hogaaminaya inaan nahay madax iyo jidh aan qoorta joogin ee kala socda oo kala socda ahay. Dagaalka aad gasheen adigu de horaantii baad ku jirtay markaa dee kule dad badan dee mustaqbalka daawan doona ee magaalada taariikhdan la socon doona dagaalkaasi noloshaada muxuu ku baray? Horta halgan kaa dheere lasoo galay laba waxunbuu sababu ahaa ku baray. Mid waa mid halgamadan dee dad baa waayaan ugu ahaa oo maslan ilaa caadan kasoo halgamay. Nimankaasu de hoggaan bay ahaayeen, nimanka badan ee sare madaxda ahaana iyana aragti bay lahaayeen, nimankan saraakiisha ee hoggaanka hayay laftoodu aragti bay lahaayeen. Marka dadkan kale laakiinse waxay ahaayeen marxalada badan baad ayadaga laftaadu waad koraysaa oo caqligaagu uu la koraya, laakiinse ujeedada ugu weyn waxay ahayd dulmi iyo cadaalad darrada laga dagaalamayay. Dulmiga iyo cadaalad darrada inaan la qaadan loona dhinto ayuunbaad ka baranaysaa. Ta ugu muhiimsanaydna taas ayad waxa kaleaad baranaysaa waa adkaysi iyo waa arag iyo dulqaadnimo. Dad badan baa ku dooda in cabdilaahi niweyno way arago magalasa aqoonyahana baa tahay magalasa xog badan haya. Qolyaha idinku eedeeya in aad dowladdii burburiseen aad ku jawaabaysaa? Warniyow, horta kelmada soo kelmada su-aal wanaagsan la isweydiiyo weeye. Warran waa la burburiyay dowladda, laakiinse waxaanu qabnay dowladdu waxa weeyaan marka horeba haddii wuxuu aasaas ka khaldan yihiin dakorka waxba kama taraan. Oo halka soomaalida kuna jirta hal bowl in rag xalaala ma dhasho, lixdankii midnimadeediba horta khalad dhacay, ummaddana aayaheeda kamay tashan. Waxaan qabaa ilaa maalinkan maantaana ay ka tashigu inuu furan yahay oona weli gaadhay. Koonfurtu way ka bislayd waqooyiga, in badan bay damacday inaan waqooyiga kusoo biiray, laakiinse dadka waqooyigii iyagoo cadaawad guud oo isticmaaradda ingiriiska marka reseefer ee bixisay iyo dagaalka ku jirta ayay caadi fadi qaaday ah inay xaggan tagaan. Dabeetana la fuliyo shardi uun ah in laysku darsamo iyada oon shard shuruud la gelin, tiibaa hirgashay, laakiinse khalad bay ahayd. Ummaddana masiirkeeda ma ahayn, waxaana taa caddaynaya markii lixdankii la gaadhayba inta hees la tiriyey ee dad kasoo horboodeen. Bagaa baarlamaankeena bishii horeysay Bariis lagu waayay baa ka mid ahay ayaad gaajoomaan gumaysi weriyey mahaddaan galay geerashkeedii, waa ti heesaa laysu tiriyey. Ilaahay distoorkii baa yimi oo laysu fuutayey, distoorkii waa la diiday, wadaadadaasi li caawiyo oo layidhi wakuulaha waa tahay wadaad, waddankii dhammaan wax xirsiisatay, wandabood cuntaa waa kaawale waa tahay wadaad, ilaahay waliga ilaahay wala weyn wabi oo kufura wiiga nanaga laa wadaadada. Wax lagu leynaya ma jirin, waxaa distoorkan ha ogolaanaa sanduuqa cadaaya sanduuqii madoobaa. Dadku shacbiyadu markaa inqilaabkii 2016 baa ku tusinaya shacbigu marnaba ma ogolayn. Markan dambenada cadaalada run baa jirtay, waa reason ka jiray eegta waxay eegin nin gurigaagii sila hagaajiyo maxaad u hagaajinaysaa lagu xidhay, dembi ka weyni ma jiro, dulmi badan baa jiray. Waxaad arkaysaa wax kaleba ha eegin dhankaad ka egta nosh baasaboor haddaad u baahantay inaad xamar tagtaaba. Adigu nidaamkii baad ku jirtay cabdilaahi, haddaad doonayso jaamacad waa ina kuuhi xamar baa tagaysa. Marka reasonka jira ma ninka sidaa yeelay baa dowladdii burburiyey kowdhe, mise ninka yidhi diiday baa burburiyey? Adigu nidaamkii baad ku jirtay, dowladnimadii baad in badan ku shaqaysay, xogteedaad haysay, dagaal xal aan ahayn miyuu kuu muuqday? Waxaan u muuqanin midba ma jirin, sababta oo ah maxamed siyaad xoog buu lahaa. Waxaanu afkiisa si caadi uga yidhi meeshan xabad baan ku qabsaday, xabad baa lagaga qaadi karaa. Waxaan xasuustaa sheeke aan kaaga sheekeyn doono 1982 bay ahayd ayaan filayaa, mise ma 1982 mahayn, mara 84 ka ahayd malmalayna markaanu kasoo baxnay jeelka. Waxaan xasuustaa sheeke sidaa aata sheegaysa u dhowaa jirtay gurigaa maxamuud jirde ayaan fadhinay. Waxaan raggii ka xasuustaa cawka, waan xasuustaa allaha, waan naxariistee, waanu badnayn
dabeetana sheekadan la qaaday hala dagaalamaan nuri go'aankaygu noqday waxaa nala joogay nin loon jiray cawil xaaj cabdillaahi waa ninkii loon jiray adfoni james oo ah wasiirkii maaliyadda 1964 waxaan ku soo jeesan nuri cawilow balka waraan arrinta maxay noqotaa wasaa maxamed sigaalo kale dabeetana wanaasuud mid maydin sheegaha annagu lixdankii khalad baanu samaynay khaladkaanu samaynay kuwan qabsaday 69kiina khalad bay sameeyeen idinkuna khalad baa samaynaysaa laakiinse kaa samaynaysaan wax ka hadhaya ma jiraan xiligu kule waa labi statenkii inay labi statenka ahayd inay frestatenka ahayd maka la hubo masaanu maxaa dhacay wasaa anagu khalad baanu samaynay berigaanu lixdankii qabanay dadkii lamaan tusanaya odayaashi dabeetana gef baanu samaynay odayaashan badow baanu arkayn dabeetana maamulkii markuu soco waayo waxay yimaadeen kuwan inqilaab bay sameeyeen oo musuqmaasuq la sameeyo iyona annagiina lamay tashana jeelkaabay nagu wada gureen iyagiiba halkii maanta aanu saaganay meel kasii daran taagan kuwiina imanka kacee yidhaha xabiid baanu kaga ridaynaana meel kasii daran baa geynaysaaalka keliya aan idiin sheegay waxa weyaan ilaa lixdankii waxa ka nool iyo ilaa imanka kuwiinan aan sunnimaadno aan xal raadino laakiinse maxamed sidaa taani yeelayay muhayn maxamed sidaad kursiga inankiisuu ku dilaayay walaalkii buu ku dilaayay qofkii ugu yimaada buu ku dilaayay waana calaamada dictatorisku ay leeyihiin sida keliya markaa lagaga baxayo waxay ahayd heeh in xoog lagu qabtaa laakiinse khalaad ka dhacay waxay ahayd jabhadihii oon dee laftooda waqtigooda u bislaaneen iyada oo hawlihiis isu soo kadiyeen oo jabhaduhu may bislayn waxay ahayd in laga mideeyo in strategic la sameeyo waxaasoo dhan may suurtageliyn dabeeta waxay noqotay un isagiina in la ridaa dadkii oon bislaynina dee iyaga laftooda sidii cadaaladda loogu qabay oonka burburka iyo isboobka iyo dhacana waa loo qabay dee tii unbaa markaa noqotay marka annagu uma qabno inaanu nahay dambiilayaal dowladdii baabiyey waxaa noo qabnaa halgamayaal isbeddel wanaagsan doonayay oo sameeyey runtii markaad degtana dee somalilan maanta way ka dhacday marka se ku noqoto halganka markii la sameeyey mar walba waxaa hoosta laga calaamadinaya maxsuulkii ka dhashay iyo magaranaysaa midhihii dee laga helay dee dabcan midhihii imika waa taa dee somalilan maanta jirta yani dee kumaynu khasaarin sidii la doono ha la soo maro laakiin markii hore gadaal dee markii dee niwinaad noqotay magaranaysaa dee maskaxdaaduna dee ay sii kobocday khaladaadkii kuu muuqday ee ay ahayd in bilowgii la saxo magaranaysaa in qorshayaal la sameeyo in magaranaysaa yacni nidaam lagu badbaaday ballaaran maxaa kuu muuqday markaa runtii way noo muuqatay nidaam la sameeya oo dee aada wax samaysaa laakiinse waxaad ogaanaysaa masalan waxaan ogaado kale markaan tegay jabhadii oo kale waxyaabaha igu soo baxay ugu weynaa waxaa ka mid ahaa dadkan hogaanka haya ama intellectual ha isku sheegeen ama hogaamiya rasmi ha noqdeen iyo shacbiga la hogaaminaya inaanu nahay madax iyo jidh aan qoorti joogin ee kala socda oo kala socda ahay waayo waxa weeyaan dadkanna qaab iyo dhaqan bay u socdaan qoladana system iyo nidaam bay wadataa marka dadkan iyagu waxay raadinayaan dowlad asal ahaan salka ku haysa dhaqankoodii innagu dadka hogaaminayana waxay rabaan dowlad ama dimuqraadiya ama shuuciya ama islaama oo system kale leh dabeeto dadka waxaad moodaa in colaadi ka jirto marka waxaan idhaahdaa ta kale een u dareemay waxay ahayd marka waxay kaliftayba inaan baari sameeyo bal waxaan dad badanna wa joogan oo aqoon ahaan laga faa'idaystaa marka goormaad baarisa samaynaysa waa nineteen waxaan bilaabay 1989 ayaan dareemay yani ay kuu muuqatay aad meesha dhexgashay aad la waraysatay ayaan dabeetana waxaan arkay inay u baahan tahay xal kale xalku muxuu yahay ama waxaanu baay evolution bay ku xalmayaan oo ku soconaya ama waqti kooban baa cidda hogaanka haysa ay sixi kartaa gaabin karta dabeeto evolutionka ta waqtigu nagu dheeraanaya imikadan lafteeda dhibaatooyinka jooga qaar baa 7 sannood qaadan doona haddii aan aqoon lagu koobin waxaan markaa galay cilmigaa bal horta dadkii bulshadii in la eega 1960 marka laga soo bilaabo cabdishakuuro ilaa maalinkaa maanta siyaasad baa lagu dagaalamaya wax siyaasadu baa laga hadlaya kan hala gudaa ku hadalla arrimahan bulshada wax saxaba ma lihin dabeeto waxaan anagu qabaa khaladaadkeenu waa dhadhaara kala socda khaladaadkeenu khaladaadkeenu 80% waa arrimaha bulshada ama qaab dhismeedkeena ha ahaado ama ha ahaado xeerarkeenna hoose
ama halkeenu taaganaha ahaado ama qabyaaladan ku sheegno ama aan qabiil ku sheegno ama aan dhaqan ku sheegno arrimaha bulshada u badan yihiin ayaa ah khaladkeena siyaasadda laakiin si mushkiladda taalla waxa weeye hoggaanka bulsho kastaba cid baa hoggaamisaa ciddoo hoggaaminaysa aqoon kala yeelata bal dubu noqo dadka aqoonta lahaa intay ka ahayn bulshadeenna dee mahayn 25% mahayn 20% mahayn 25% markay doonayaan qaab iyo nolol iyo daaro iyo fooqyo iyo gawaadhi shan iyo sideetankii kalena aynolol kale waxay orkaan badda gaalkii isma doorin gaalkaan dariya daafta kii kore dusha midabka soomaali ayaa digilka moodaaye misle laguma diirsaday qalbigu waa dirkii kara leh markii meeshaad dhex tagtay deedna waxa kuu soo baxday inay wax kala socdaan yaad kala shirtay marka ma jirtay cidaad la hadashay waad usoo bandhigtay war waxaan dibha loogu noqdo rag badan baan u iska karayn karay maxamed ninkanaad xasaa wax ka qorsaan ula iska karayn dee waxaan hayay markaa fanaaniintii fanaaniinta lafteedii baan wada iska abwaanadii oo dee intellectuala ayaa jiray oo iyaga kaaba aragti dheer oo kaanba wax badan waxaa jiray aqoonyahan badan oo aan iska karayn jiray oo ay ka mid ahaayeen waxaa jiray dee ururo jiray oo aan mislan ururka dhakhaatiirta jiray iyo ururka fanaaniinta waanu midaynay waxaa jiray xafiis loona jiray s r c somali refugee council aanu samayno doctorkii ay ka madax ahaayeen kaariye iyo boos iyo nin loona jirayna cismaan maxamed cismaan iyo oonu dabeeta ku beeray markii dambena kaanu soore u dhiibnay qoladan uf markay noo timi kay la wareegeen research baanu samayn jiray waxnaanu eegi jiray markaa waa la rabay laakiinse waxaa lagu tadisnaa waxay ahayd aqoonyahankaagii iyo hoggaankaaguba waa ninkan la eedaynaya marka afka isku xidhantaan ayaa adkayd oo taa aniga waxaan ugaga dhawaa waa xagga suugaanta iyo xagga fanaaniinta ayaad mujtamac uga dhawaanaysaa marka mushkiladii waxaan qabaa inay welina taagan tahay oo dee sida ay isu fahmaan haddaan dhallinyarta dambe imkaana ka soo bixin hoggaankoodii haddaan dadkan ka soo bixin dee hoggaanka yurubna wax ku soo bartay fikirkii iyo systemkii dimuqraadiga ahaana sitaa way ku adag tahay inay ninka ilmaadarkiina gaar jira wax wada fahmaaumaynaya in waxa weyaan ku weelaynaya waxa weyaan waa nimayo khaladaadkeenu 85% waa arrimaha bulshada noocu doonaba ha noqdee markii dagaalka lagu jiray dee horta yacni inta waqti loo helayo arrimaha la daraasadeeyo oo hadhow towladeedna khaladaadka hadhow towle yacni iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka iman doona in laga sii gaashaanto oo istaraatiijiyad maganasa lagu hawlgal la sameeya yacni waqtiga loo helaya yarayd oo dee dagaal baa lagu jiray rag badanoo aqoon lahoo jiray imka markaan soo qaato kasoo qabo hadraawigan gaariya ka mid aha waxaa ka mid ahaa maxamed ninka laga warsama gacan low rag badanoo intellectualisa oo ka hadli jiray doctorkaa ka mid ahaa aqoonyahanada waxaa ka mid aha ufoo dhan horta iyaga halkan dheg way ka wada hadlayeen doctorka maxamed cabdi ismaaciil ninka la yidhaha ma taqaana macalinkii saraakiishana militariga ahaan jirtay kaariyanlonjira imka professor ahoo faransiiska jooga oo bergaanala joogay marka rag badanoo ka fulka waxaan arkayay way jireenay rashiid xaaj cabdilaahigana ka mid ahaa rag badanoo ku baraarujsanay way jireen laakiinse maxaa ahayd dhicisku inta birta loo soo sido ayuu ka baktaa duruuftaan fasaxaynin in wax laga qabto in wax laga qabto dhaqaale lama haynin wax lama haynin dadkii waxa lagu kicin karayo tola ayuunbay ahayd waxaasoo dhan baa dee iskaabsanaya laakiinse waxaa ahayd markan dambe in aada loo dirso meesha dagaalka uu dhacay waa lagu calaf qaaday s n m way qabsatay deegaanadii waqooyi oo dee somaliland marka loo bixiyey mowqifkan ah in somaliland lagu dhawaaqo miyaa markaa lagu wada socday mise waa mowqif mar dambe soo baxay dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlaan marka runta sameeya laga hadlo markii hore s n m kumay jirin dee inay goyso waxaa jirta arrin aada u qaaliya waxaan kuuhi 1960 aya ka tashi lama gelayn ayaha dadka kamay tashanin waayo dadku oday iyo inan iyo inta maxaa inoo dana in laysdhaxbah hoggaankuna sameeya in cigaal waxaanu ku xitaa eedayn jiray waqtiyaashaa discussionka aan ku jiray dagaalka dadkeenu xabad ku joojiyaabah oo xoog ku qaamqon dadku hadduu marbaad u talada inaad u maykusaahay 1991 markii la goosanayay lafteeda aya ka talin rasmiya lama gelin laysma weydiinin maxaa inoo dana intay qaadanaysa ma qabo in weli la gaar maalinkan maantiinu joognana hadda waa shaksigeenu waxaan qabo weli way u baahan tahay maynu qaadan marka xilligaa yacni in somaliland yanilaakiinse esana markii hore dagaalamaysay waxay ahayd inay taliskii afweyne u rido
Soomaaliyana kelimad baa la leeyahay inaan qariyo aanay ahayn in dib loogu noqdo sixtaana lagu sameeyo isku darsigii sida wax loo wada yeelanayo sida wax loo wada yeelanayo minka ugu weyn kaasay sartu goon bay qurantay waxa qurantay markii faraha ka baxday ee jabhada koonfur lagu dagaalamay ee civil war ka bilaabmay ee dawladda ku dhawaaqday koonfurti markaas arrimuhu faraha ka sii kala qaaday way waxaan waanay markaa dhinacan kala tashan aan kala tashan ay ka talin tuu baluntay markuu caalimaha ku dhawaaqay dawladdiisa de isna maxay isu qabanaysay ee uu ka hor yimid jabhadihii kale ee dagaalamay markii khaladku wuxuu ka dhacay sidan qabo in koonfur markii tagay specially jabhada lagu nijiray USC ayaa qol waxay ahayn qoladii halka naga tagay ay diidwaday waxaa jirtay qayb room jirtay waxaa jirtay qayb gudaha ku jirtay qaybti gudaha ka xoog weynaatay cid kastaba adeeg marka saddexdaas oo midoobin ayaa jiray isla galay meesha khalad ka dhacayna kaas u ahaa dabeetana markay dawlad ku dhawaaqeen xisana ma sugeynin markaasay noqotay waa nimankan waxay sugeen dareebadee inoo jara laakiin si iyada lafteedu qoladaasina way ku degdegeen innaguna in xoog looga baaraandegay oo la bisleeyo inay muuqan karto in wax la wada yeesho yeen kalaha iyo in sidaa lagu kala baxo xataa dee ilaa maalin kale maanta loo baahanyay in bari iyo galbeed soomaaliland oo dhan dadka wax loo wada qabto oo laga wada hadlo laakiin markii dambe dee soomaaliland lagu dhawaaqay waa joogtay soomaa halkii soomaaliland lagu dhawaaqay ma ka soo baxay markaan markaa maad joogay waad ka soo maqnay anuu ka soo baxay ma adis baad joogtay mise meel kale waxaan joogay waan filayaa markaa dira dhabaaban maray walaa adis dhabaad joogtay waad sii socotay laakiin markii lagu dhawaaqay dee qoladaasina dabcan dayuna sidaa yeeleen adiga mowqifkaasi siduu kula muuqday markaa horeba yani soomaaliland in markaa lagu dhawaaqo oo ay sidaa ku socotay soomaaliland xurnimadeed dib ula soo noqoto horta wax wanaagsan weeye laakiinse waa inaad ogaataa caqabadaha ka hor yaalla sidaad u xalili karayso ilaa imkadan anigu waan aaminsan in soomaaliland inaa go-do oo shanta soomaaliyeed mid kastaaba iyadoo halkeeda joogta ay xor ku ahaato magsoonta laakiinse waa inaad waddadeeda haysaa waa inay ahaataa aada nidaamkeeda oo dhan samaysaa soomaaliland imika siyaasad ahaan wax ka xidhan ma jiro arrimaheeda bulshaduna inay saxdaa loo baahan yahay bari iyo galbeedba inay isku sinaataa loo baahan yahay in lays qanciyo afka laysku afkarnaya laysku qanciyo u baahan tahay dabeetana iyadoo la wada jiro in wax looda doontaa muhiima waayo ninka jooga imika jabuuti agtiisa iyo ka ceer gaabo jooga shadiisu midna xamar wuxuu ka helayaa gaari ma jirto wayn iska gabagabayn ku dhownahay arrimaha bulshadaad aada iyo aada runtii cabdullaahi farta ugu goday yani wixii bulshada la xidhiira iyo nidaamkii oo magaras markaa bal halkaa intaad in yar ku noqoto adu marka daraasadahaagii samaysay waxna waad iga sheegtay dabcan oo adigii magaras wax ka sheegayey nidaamku sidee baad rabtay marka inuu bulshada u dhex qaado sidee inuu dhex dego horta bulshadeenna waxay u baahan tahay aqoon baa u baahan tahay bulshadeena lama oran karo aqoon ma laho dee aqoon horey lahayd baa jirtay laakiinse waa inaad ogaataa maxaa iyagiyo gaaladii cadaawga ka yimi halkay joogeen dhismahoodii ma koreen okay maxaa u baahan in la kordhiyo marka haddee bulshadu xeerar bay lahayd structure bay lahayd hogaamin bay lahayd intii hadday kugu qarsoon yihiin haddaad dusha ka qabsato iyagunba kugu qarxaya markaa dowladdan ka jirta gudaheena bulshada waa inaynu dhex galaa oo aynu fahmnaa dabeetana iyadiina wax inta wanaagsan ka soo qaadanaa tan kalena inta wanaagsan laga qaataa dabeetana jeeyahaddii brofesorka uufa qabiilka waa laga guurayaa laakiinse sidee looga guuraya siday tahay haddaan ilmuhu socod baran haddaanu gurguuran haddaanu kicin dee ma soconayo haddaana ninkan aqoonyahankii fahmi karin ciladihiisa ku yaalla hoosta jirkaaga haddaanad meesha ku xanuunsa ma daweyn kartid haddaanad bulshadaad hogaaminayso cabdi shakuuro ama aada aqoonyahanka u tahay eed b h dga u sidato haddaanad cudurradeedii aqoon iyo structurekeedii iyo waxay rabto iyo waxay diidan tahay iyo waxa adduunkeeda ka dhexayn jiray ma hogaamin kartid marka waa dowlad dowlad ka duldhisan kelimada bilmacna dowladdana waxay u baahan tahay inu cilmigeedii fahmna dabeetana halkii taagan tahay laga koriya oo la gaarsiiya in qof iyo laysku xidho qarankii imika qofkii wuxuu ku xidhaya qabiil
qofka damaanada qabiilka inta laga soo qaado in qaran la keeno oo qofka damiinkiisu qaran noqdo deedna qaabkii looga keenay la daraasay intaynan soo gebagaban wareysiga waxaan jeclahay xilligii jabhadaynta waxaad iga sheekaysay waxa jirtay maalmaha ka mid a annagoo ka nimax front ka soo baxnay ayaa maahayn meesha ahayd abakor baan filaynahay abakor baan ku kulanay waxaan ka soo baxnay halkan saddexaadka aad mooy laba saddex nin bay la socday aad baan u baahnay dabeetna maqaaxi baan soo galnay gaajo daran bay dhinay maqaaxida markaan soo galnay ayaan nagu soo galnay dabeetna nimankii isaga gartay mas-uul hor soo dhowow maraasaan ku dhahay mas-uul hor soo fariisto sheekh cabo war qurac soo si intaasoo annaga waxaynu ahayd markaa waxaan dee la qiyaasi karin dabeetna mas-uul ninkanu siduu ii galay hadalkiisa waa deysa qofku markuudhaa sidan u ii galayna waad naxaysaaabnatahay qoriga markaa hoostaad ka furanaysaa baytalmaanqorigaasataalamaankaad hoosta furanaysaa deile ninku maasan kuu maxaan kuu galay marka ooyaan lagaaga horrin maogta dtninkii qisulaakin ma hubaysna ma hubaysna si caadu fadhiyaa lakiin si de wax ka dhici doona mar hadduu kuuhi meesha de waa digrinteedqa maasiguuhi waa niow iska fadhisaana cuna anaa kaa sheekeynaya dabeeta ninku wuxuu ii sheegay wuxuu igu yihi waxaan ka imi carabta dadkii aan carabta ka imi dalka batroolku aada buu ugu yaraa lama heli jirin dabeetana xaaskaygii baa ku umulay dabadda dabeetana in lasoo qaado foolbade magaalada miyigeed ahaa hargeysamiygeedmarkaa markaa dabeetana dee waa umuli wey way foolanaysay dabeetana waana dhiig baxaysay dabeetana maasaa lagu yuri batrool labaatan litir oon ku tago oon kusoo qaado un inaan halaay darayd maasaa lagu yuri waa ninkaasaa jooga meeshaas oruuta markaa aqoon maan lahayn buu yihi ninkiiba oon kuu imi buu yihi markaan kuu imi baan kuuhi mushkiladeed kuu sheegano saasay haysataa dabeetana lamaa radina batrool baad ii qorta lixdan litir baad ii qorta lacag lix kunana waad siisa waradoo soo dhamayso iga tag baatiri buu yihi waan soo qaatay waan bixi kari waayo buu yihi allaaliya waxaan sameeyo ayaan garan waayo buu yihi waayo lacag liina way haysay tanna way haysay dabeeta adeer abaalkaaga ma gudi karee iska waxaan kuuri kaay inka badan saakaad guday marka xilliga dhacday miyuu kuu sheegay xilligaasi waa sideetanaadkii kolley markaan joogay uun dee dalxiiska marka waxaan taana uleeyahay waxa weyaan dadku inay had iyo jeer dadka wanaajiyaan uu markaad mas-uul tahay aada bili aadmiga u naxdo oo wax siiso markaasaa inaga igu horeysayna iguna dambeysay xitaa tan uu leeyahy waada siisay walaga tinaan xusun anugu laakiin se waxaan tusaale ahaan usoo qaadanayaa in dhalinyartiina dambe dadka u naxariisataan arxamu maa fi lardi arxamuka maa fi samaa aad iyo aad baan idin mahadinayaa aad iyo aad baad mahadsan tahay cabdillaahi salaan bide waxaa barnaamijka idinla socodsiina anigo cabdishakuur maxamed muuse ah iyo maxamed jaamac dhiif oo isaguna barnaamijka duubayey intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh